قار كمي دا مدحدا قميد كالصلادين تيو وحقارد كاكسو جيدا ديگان كحيسي قوبل كسانا قومان تشير جرايد كو غبتاي قدا مقالة دا عير قابوي ايا بيني اي ورر كو آدن ان بيشاسي كبحضاي حس بيغا محافظ كاي كلمية ايقو شيغاي ان بيشاسي كمي تاي حس بيغا كلمية اصيدو كلينا وحي وسير كا مدحتو يدا سومالي لان محمود حاشي عبدي مدحدا قميد كان يكو ايديين انو فرقلين كو هايو مسوليين تا بيشاسي وغو جرا حكومة دا سومالي لان ايقو ان تاسينا راعيي ان هديف فرها لغا قادي وايو مسوليين تاسي اي بيشو ايو هودا كتشان دونان يغو كاد لايا ارما سيا ارمان كلنا وحاد الله دو دي كامدها اي توانو كعبانينا وانو عدينينا هدان نهي بيشا درحمين حيس ماي حيس تاياحا افاف حيس بيغان سوا اساستي عجوالي بيوكتهي ان ما انتا نصيب دارو ورطا دي نين انتا نين چرينو تاليو نين ما انتا كي چرين باتاكا وحلوو كالفايا وسيرك مدحتو يد ماركو نغا قارسيو يلا يو رقي بوساسك فرية سراكيشا ها نيكي كليا هاي نغا قهري دولة ولد محمد علي محمود محل علي شبال ويرا لغا كحي ماشي وا ودانيه تا وحانو ارغنا كان دول قادن من مدن مدحوينيه قدوميه حسبك وحانو شيغنا ارين قادان سي دغدغ وخ لوغا لوغا قبر او فرق هينتا اي لوغا هيو ان وزيرك مدحتويده اي خلفديس هدان وخ لغا ان لغا قبن دا وحنو كلي فسين انو كبخنو حسبكي حنو لينا هاي انو سدا لا شيغ وحنو حسب كلميه حسبغان وا كوسو هلغني ان حسبغي غيريسي او دحلد او اسغ له غير غان ام دون تورت انو وحنو لينا حسبك كامرا بخين كانا بخي ماينو دولتنا وحنا hado jooga inankaas uu doonayo sidoo waa taago uga saaro meesha dadku waa arkaya dawladdu waa arkaysaa meeshuna madaxweynad waa muraadi Soomaaliland tii madaxweyni tii qof aan cil qabin kaan meesha beesha reer xiiseeshu waxa weeye kulmiye waa kulmiye waa kulmiye ninkii wax kale ku sheega been buu ka sheegay waxa weeye yahanaara ka joojiyay wixii been naga shaqan u leenahay kamaanu bixin xisbiga kulmiye waxaanu nahay xus ragii u soo hawl galay ragii la soo halgamay ilaa maantana waanu u taaganahay diyaar baanu nahay laakiin waxaan soo gaaray wax la yiraahdo aan dhaqdhaqaajin nagaga imanaysa aan xaga madaxtooyada waxaanu leenahay ana laga jeeyay dambena yaana loo cilin caado ka yimid cid gaar ah oo doonaysa inay naga dirto meesha oo xisbiya kale lagu darto ama nagu sheegto inay nagu soo baxay waxaanu leenahay mudane madaxweyne dadkaad garanayso ee xisbiga kula wadeeya iyo xilligaad ugeed baanuna waxaanu ka irganahay dacaayada iyada oo la uu ninkaas is leeyahay aan wasiirka madaxtooyada uu wasiirka yagii yahay oo is leeyahay sheerkaas uu shaqada ku soo dhawaanaya ama wasiirnimada ay kugu qabsanaya ee durki oo xisbiga ka dur baan ku sheegay anagu kana tagmin xisbiga isagaaba ku fudud baan u aaminsan anagu ku jiray noogu yii wasiirka beesha waxaan leena wasiiro Soomaaliland cadaaladu ku qayb beeshana cadaaladu qayb laakiin wax kale oo waxina yeela inaga joojiyo horta ina xaas madaxweyne waxaad moodaa intii uu meesha yimid xirsina ka tagay had intaas leedahay shaqo kugu maqay aad ruuxmin burbu ku maqay inaan ka yare meesha nagaga haray saddex sanadood buu daba joogay maxaa daba dhigay xirsibu markii horena uu soo mari way maanta markii xisbiga tagay boo hadii alleeda keda leeyahay wuxuu doona ka hadlo in Cali Shabeel halku maro baan marayna wayel halka isugu yimi adduun waxa weeyaan waa beesha kulmiye wasiirka madaxtooyada xilfadiisa mushkati baan qalin wax mushkati kaga nahay fargelin buu ku hayaa reer fargelin kaga hayaa reerkii buu marba leeyahay waxa weeyaan waa dacaaye man hin lagu xisb kale xisbiga kulmiye aan wasiirku hanaga daayo wixii fargelin maxana Cali Maxamed Maxamedna halku reer marana reerku maraya dhanka kalena maranu isku daynay inaan wax ka waydiino eedahaasi loo soo jeediyay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi ayaanay noo suura gelin telefoonka gacantiisa oo xidhan awgeed Cabdiraxmaan Axmed ee sir telefishanka caalamiga Star magaalada Ceergaabo.